waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiriyaan dhiig cusub, fikir cusub, iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqayn runtii cusub oo wanaagsan. Anaga office politics waxa la dhammaan dad saaxiibo ah, akhyaar ah, wada shaqeeya oo isisaxaan nahay. Marka waxaan rabaa insha Allah inay kusoo dhawaadaan environment noocaas ah, saaxiibtinimo leh, wada shaqayn leh, dad mataqaana gacmaha isqabsadaan nahay oo runtii dalka u adeega. Marka waxaan rabaa insha Allah inaad idinkuna dhinaciina kasoo gashaa, annaguna runtii diyaar baan idinnahay inaan wixii su-aal ah, wixii comments ah intaad ka baranaysaan wasaaradda u kala qabsanaysaan systemka, inaan idiin noqonno guidance, idiin noqonno oo aan idin hagno insha Allah. Aniga wasiir ahaan fardoose oo ballan qaadayaa, waxaan rajaynayaa shaqaalaha wasaaradda duulista iyo mataqaana gaadiidku inay ayaguna sidaas oo kale ay wasiirada ula shaqeeyaan, soo dhaweeyaan. Waxaa waaye u malayn maayo inay background oo aviation ah ama gaadiid ay leeyihiin la toosiyo oo wixii u baahan attentionkooda ama barashadooda u baahan in lagu toosiyo insha Allah. Inaad soo dhaweysaan, la shaqeysaan, wasiiro lagu soo biiray waaye. Marka insha Allah hambali aan idin leenahay soo dhawaada wasaaradda waa sidii la sheegay, xilku waa mas-uuliyad culus runtii oo qaran oo u baahan in si fiican looga taxadaro, la ilaaliyo. Annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan shaqaalaha oo laga dhawaajiyey xoogaa in mataqaana wax jiraan. Waxaan leenahay meeshaan wax dulmi ah ama bahalkii inuu ka jiro umalayn maayo, intii agaasimaha iyo tiimkiisu aada bay arrintaas uga shaqeeyeen oo ay gacanta ugu hayaan. Aniga wasiir ahaana intii la garanti gareeyey oo ballan qaadeen wasiirada iyo agaasimaha iyo tiimkii igu horreeyey ayaan ku xoojinayaa anigana insha Allah. Ciddii qarankan u adeegeyso oo dulmi tirsanaysa ama dhib gaar ah tirsanaysa, waxaan rabnaa inay horey imaadaan, hadlaan, waxa ay dhibsanayaan sheegaan, waxa qaldan ay sheegaan, shaqada sida lagu sixi karo ama lagu wanaajin karo, lagu qurxin karo, dadka loogu adeegi karo, inay lagula taliyaan, noo sheegaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan cid gadaal fadhido oo reserve ku jirta inaysan jirin insha Allah. Intaan ku ogahay wasaaradda gaadiidka duulista wada shaqaalaheeda, shaqaale firfircoon, hadla, wax toosiyaan ku aqaanaa inay yihiin. Marka insha Allah soo dhawaada wasiiro, shirkuna waa noo xiran yahay, aad baad umaadsan tihiin insha Allah. Wasaaradda joogtay waa nabisiin doonaa oo qaybaheeda kala duwan, xarunta dhexe iyo qaybaheeda kala duwanba waan idin soo bari doonaa insha Allah, hadday maanta tahay, hadday maalin kale tahayba. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.